waxana ka soo qayb galay munaasabadani mas'uuliyiin kala duwan waxa aanay dhamaan to sharaxeen sida loogu baahan yahay in dalku yeesho maktabad qaran oo ay ardaydu wax ku akhristaan waxana sheegeen in loo baahan yahay sidii loogu wada qayb qaadan lahaa dhismahani isagoo waqti haadir kani dhismahani maray meel wanaagsan ayaa guud ahaan ba mas'uuliyiintani ka soo qayb galay waxa ay fariin u direen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo xusay in loo baahan yahay sidii maktabadani qaranka ay u noqon lahayd mid ay yeeshaan shacabka Soomaaliland iyo ardayda guud ahaan ba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay wax ugu akhrisan lahaayeen waxaanay od dheer u direen guud ahaan ba qurbajoogta iyo cid kasta oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u dhalatay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waxaan halkaas ugu horeyntii ka hadlay Axmed Daahir oo ah gudoomiyaha maktabadda qaranka waxaan u fariin u direy bulshada Soomaaliland in imiga shubkii la shubayay oo maanteen oo bilaabmay dadweynaha oo tiro badan iyo mas'uuliyiin iyo culimo ayaa soo booqday in waxa markii horeysa mahadle ilaa subhanahu wa ta'ala hawsha oo inu ka bilownay meelaha oo hooseysa maanta meel wanaagsan maraysa in aanu filaynayna in waqtiga xagaaga la furo hadii la yiraahdo xukuumadu kaalin weyn bay ka qayb qaadatay in wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha dhulka bixiyay in budgetkii sanadkan way ugu dareen in waxaan rajaynaynaa inuu bilaa soo socda inaga dhamaado qaybtii koowaad ee horeysay insha Allah hadii la yiraahdo in dowladinka arkay oo meel umad wada leeday halaga wada qayb qaatay insha Allah wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Kaysar Cabdullaahi ayaa madashaasi ka hadlay waxa aanu yidhi runtii geesiga wadaniga ah ee runtii muxuu ahaay dadaalka badan Axmed Daahir Cilmi oo fikraddii uu muddo dheer ku taamayay runtii maanta aan aragno midheedii waxay yareen nooga dhiman yihiin runtii wuxuu tusaale u yahay in qof kasta oo inaga mid wax qaban karo oo riyadiisa muxuu ahaay hirgelin karo waxaa kaloo aad iyo aad u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo guud ahaan xukuumadda oo runtii go'aansatay buqcaddan muhiimka ah ee afarta waaxood ee Hargeysa ay iska soo gaari karaan dhalinyarada meel kasta ku nool caasimadda joogta iman karto bartamihii caasimadda ah ee muxuu ahaay laga bineeyey ee maktabaddan muxuu ahaay runtii noqon doonta mid caalami ah oo ay dhalinyaradeena muxuu ahaay jiilalka isaba socda ka faa'iideysan doonaan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wuxuu dhigay jeneraal Faisal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyay maktabaddan qaranka waxaanu sheegay inay tahay wax uu leeyahay qaranka Soomaaliland loona baahan yahay in la wada ilaashado iyo welibana sidii looga wada qayb qaadan lahaa si kastaba ha ahaatee dhismaha maktabaddan qaranka ayaa waqti haadirkani maraysa meel fiican waxaana imika la shubayaa dabaqii koowaad haddaba waxaa muhiim ah in guud ahaan ba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay guntiga dhiisha iskaga xili lahaayeen loogana wada qayb qaadan lahaa dhismahani maktabadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si dhaxalgal iyo faa'iido ugu noqoto guud ahaan ba ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana loo baahan yahay guud ahaan ba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen library-gani waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil Television Qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa